wada hadalla saddex geesood ah oo ay magaalada New York ee dalka Mareykanka ku yeesheen madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdul Fattah Al-Sisi ayaa dawladda Soomaaliya sheegtay inuu ku soo dhamaaday isfahan. Arrinkan ayaa lagu shaaciyay bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankani oo uu soo qaban qaabiyay gudoomiyaha midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdul Fattah Al-Sisi ayay dawladda Soomaaliya sheegtay in la isku raacay in xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyay heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkani, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladeed iyo shacabka. Madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban laba dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona ka midha dhalinta isafgaradka haatan la gaaray. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka, taas oo sheegtay inay isku waafaqeen. Kenya ayaa marar badan ku adkaysatay in kiiska dacwadda badda laga soo celiyo maxkamadda oo ay safgarad lagu dhameeyo. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, Wararka Star TV.